helay dacwado markaas lala xiriirinayo weerarkii Capitol Hill ee magaalada Washington ka dhacay bishii January. John Ryan Shaffer oo taageere weyn u ah Trump ayaa ogolaaday markaas inuu la shaqeeyo dacwad oogayaasha. Warkii caalamkana waa naga inta. mahadsanid Faadumo dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. aan ku bilownaa xaafado ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa saaka xasiloon kadib markii xalay shacabka ku nool ay soo food saartay cabsi ah in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamo taabacsan taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadaq John iyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qorshaha uusan ugu jirin inay weerarto Saadaq John iyo deegaanka uu ku sugan yahayba. Faafahinta waxay inoo hayay wariyaha BBC-da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan. xalay magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay xiisad ka dhalatay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo dib ugu laabtay guriga uu ka deganaa xaafadda shir kale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Taliyaha oo toddobaadkan dib loogu celiyay guri uu ka deganaa agagaarka airportka ayaa dad ku dhow waxay sheegeen in uu halkaas uga cabsaday inay weerar ku soo qaadaan ciidamada dowladda. Sidaa daraadeedna wuxuu dib ugu laabtay xaafadda shir kale ee degmada Hodan. halkaas markii uu gaaray ayaa dadka deegaanku waxay walaac ka muujiyeen inay suurtagal tahay inay ciidamada dowladdu ay weerar ku soo qaadaan. waxaa halkaa tegay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ay qaraabo dhow yihiin Saadaq John. waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamada dowladdu ay duulaan ku yihiin Saadaq John islamarkaana iyagu diyaar u yihiin inay difaacaan dadka qaarkii aagaga uu ku sugnaa taliyihii hore ee booliska gobolka. waxay bilaabeen inay guryaha carruurta kala baxaan. mar dambe se xalay saqdii dhexe waxaa hadlay wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey. warbaahinta dowladda ayuu ka sheegay inaanay dowladdu diyaar u ahayn inay wax tallaabo ka qaado Saadaq John. waxay sheegtay in muddadii Saadaq John xilka laga qaaday ay waqti ka soo wareegatay ilaa waqtigaana aanay dowladdu marna qorsheynin inay tallaabo ka qaado. waxay sidoo kale sheegeen in xaafad nabdoon oo dad nabada degan yihiin aanay dowladdu diyaar u ahayn inay dhib ka abuurto. arrinta ku saabsan Saadaq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaabo ka qaado saacadii ugu horeysay ayay tallaabo ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrintiisa in wax tallaabo laga qaado. hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badan waxdana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro waxdan oo jira ma jiraan. wasiir Xasan Xundubey waxaa kale oo uu la hadlay dad uu ku sheegay in ay ciidanka kala qaybinayaan islamarkaana ay abaabulayaan maleeshooyin hubaysan. waxa uu sheegay in cid taas ka macaashaysa aanay jirin. dad mas-uuliyiin ah ama mas-uuliyiin hore ahay oo madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad. taasina cid ay dan u taamale horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya siyaasadana waa laga heshiin doonaa. istijiidka siyaasadda waa dhimaan doonaa. kala furfurta ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay laga waantoobo. ciidan ayaysan ku dhiiranin. ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. warka dambe ee wasiirka amniga gudaha ee ku aadan in ay jiraan dad doonaya inay ciidanka kala qaybiyaan ama maleeshiyooyin abaabulaan ayaa yimid kadib markii xildhibaanada xalay shir kale ka hadlay ay sheegeen uguna baaqeen saraakiisha ciidamada in sidii Saadaq John oo kale ay iska diidaan in ay la sii shaqeeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. ay ku sheegeen in uu waqtigiisa dhammaaday. arrimahan oo dhan ayaa imaanaya iyadoo xiisad ka dhalatay go'aankii baarlamaanka gaar ahaan golaha shacabka uu ku gaaray in muddada xilhaynta hay-adaha federaalka lagu daro muddo 2 sano ah. muddada 2 sano ahna lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. saaka magaalada way degan tahay, waxaana arkaysaa in nolosha ay si caadi ah u bilaabatay oo waliba maanta waa sabti. shaqooyinkii caadiga ah ee dadweynaha magaaladu sidoodii caadiga ah ayay guud ahaan magaalada uga bilaabatay. aad ayuu mahadsan yahay wariyaha BBC-da magaalada Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan. dhinaca kalena isla xalay Muqdisho waxaa rag hubaysan ay toogosho ku dileen gudoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Xayle. warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu dilay gudoomiyihii degmada Xamar Jajab uu u muuqday mid argagixiso. wahagaag dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo
farmaajo ayaa waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ee Shabeelle ku sheegay in heshiiskii 17kii Sebtembar uu yahay mid aan loo noqon doonin oo haatan ay tahay in lagu shaqeeyo xeerkii uu dhawaan ansixiyay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalkaasi? Su'aashaasi iyo kuwa kale ayaan weydiiyey Jibriil Cali Ow Maxamed oo culunta Afrika ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka. madaxweynaha waraysiga laga qaaday wuxuu tilmaamay in sharciga oo baarlamaanku meel mariyay ay tahay in lagu dul shaqeeyo haatan maadaama ay caqabado soo waajaheen heshiiskii 17kii Sebtembar sanadkii hore ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku gaareen. Wuxuu tilmaamay inuu heshiiskaasi ka shaqeyn waayay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Marka waxay taa ka dhigan tahay in maadaama hay'adii baarlamaanku ay shaqeynaysay iyadii lagu soo warceliyay ayadina ay go'aanka dib u qaadatay sidaas awgeedna ay siday sheegeen guddigii doorashooyinka qaranka ee dastuuriga ahaa loo noqday nidaamka dastuuriga ee dadka Soomaaliyeed ay runtii daneynayeen ee ahaa in shacabka codeeyaan halka awal ay dad kooban ay soo xuli jireen xildhibaanada asagaas in loo noqdo. Marka waxay ka dhigan tahay kulay in wada hadal dheer iyo shaqo dheer ay u taalo dowladda oo ah in laga shaqeeyo sidii dalkan loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Jibriil isla waraysigaasi madaxweynaha waxa uu ku sheegay in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu ka socon waayay heshiiskii 17kii Sebtembar haatan aan dib loogu noqon karin maadaama uu soo baxay xeerka jihaynta doorashooyinka uu meel mariyay golaha shacabka. Marka soo muuqata madaxweynaha in hadalkiisa isagu isburinaya marka laga eego mowqifka madaxweynaha ilaa iyo bilowgii muddaxileedkiisa wuxuu ahaa in dalka doorasho qof iyo cod ah oo axsaab ku salaysan la aado. Meesha kama marna in siyaasiyiintu ay wax isku turtuuraan oo ay isdhaliilaan madaxweynaha waa laftiisu waa hogaamiye siyaasi ah oo ka qaadanaya fursad haddii uu ku helo nimanka kasoo horjeeda. Laakiin asaga mowqifkiisu isma bedelayn. Wuxuu leeyahay marna waan tanaasulay oo waxaan u tanaasulay in heshiis la gaaro. Iyaga nimanka labada ahaa ay soo qorta wax alla waxa doontaan oo doorasho lagu gali karo way soo qorteen ballantiina way ka baxeen. Maadaama ballantii ay ka baxeen oo ay fulin waayeen heshiiska asaga ahaa wuxuu leeyahay waxaan dib ugu noqday sidii dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka ku taalay oo ahayd in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan oo codbixin toos ah la aado oo doorasho dadban oo dhan laga dhexbaxo oo laga haro. Marka asaga hadalkiisa haatan waxa uu ka dhigan yahay inuu soo xiray baabkii ahaa wada hadalka oo laga wada hadlayo doorasho dadban uuna rabo inuu u jihaysto dhanka doorasho qof iyo cod ah taa oo suuragalnimadeeda ay dad badan su'aal gelinayaan. Dhanka kale Jibriil madaxweynaha waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in wada hadal dib loogu noqdo laakiin mar haddii la leeyahay heshiiskii hore iyo waxyaabihii laga wada hadlayay waxa soo xiray sharcigan 12kii bishan uu golaha shacabka meel mariyay maxaa laga wada hadlayaa furan? Waxyaabo badan ayaa furan in la wada hadlo mar walba waa waajib haddii ay noqoto in lagu shaqeeyo sharcigii baarlamaanku ay meel mariyeen waxay noqonaysaa in gobolada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka qaybta ku leh arrimaha siyaasadda dhammaantood talada wax laga siiyo lala tashado guddiga ay dhaheen baarlamaanku doorasho qabanayaan doorashooyinka qaranka oo xalimeeyay ay madaxda u tahay. Tusaale ahaan waxaan ognahay haatan ka hor in magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo laga soo diiday. Marka suuragal ma aha way iska qabanayaan oo doorasho iska dhacaysa. Doorashadii dadbaneed ayaa dhici kari weyday. Mid aan dadbaneyn inay dhacdo waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal iyo kharash iyo hawl iyo isqancin aad u fara badan. Jibriil waxa kale oo jirta magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe waxa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe markii ay ka laabteen magaalada Muqdisho dabcan ururadii bulshada in la hadlo madaxweyne Deni oo kale wuxuu la hadlayaa baarlamaankii waxaana muuqata inay tahay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ay doonayaan qaabkii bal arrintan ay uga tashan lahaayeen. Muqdishona qolooyinka jooga dowladda federaalkana iyagana waad aragtaa marka taa micnaheeda Soomaaliya dadkani dad isu dhow midna ma ahan. Horta madaxweyne Deni sida uu sheegay wuxuu la hadli doonaa golihiisa baarlamaanka oo ah dadkii matalayay shacabka Puntland ayagu kulli talo kula noqonaya wuxuu sheegi doonaa wixii shirka ka dhacay. Dhanka kale madaxweyne Axmed Madoobe halkii uu baarlamaanka la shiri lahaa waxaan ognahay doorashadiisii iyo dhibaatadii ka dhacday wuxuu la shirayaa qaybaha bulshada iyo odayaasha iyo dadka tirsan xukuumaddiisa. Marka labadaas nin markay shirarkaas kulli ka soo baxaan waxay sheegi doonaan warbixino ku saabsan halka la maray halka loo jihaysanayo. Dabcan Soomaaliduna weligeed inta isqabato oo isriixriixdo oo isku daydo ay haddana heshiisaa oo hore loo socdaa. Marka ma filayo wax aan dhici jirin inay haatan dhaceen mana filayo waxaan dhici jirin inay dhacayaan. Waxaan filayaa in la heshiin doono miiskana lagu soo wada laaban doono lana wada hadli doono aakhirka. kaasi wuxuu ahaa Jibriil Cali Ow Maxamed oo culunta Afrika ka dhigay jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka oo qadka telefoonka igu waramayay dhageystayaal ay raadiyooda ka soo dhiibto waxaana kamid ah Cabdisalaam Jooji waxa uu joogaa Galdogob waxa uu yiri madaxweyne
farmaajo sheegay in heshiiskii 17 Sebtembar uu yahay mid aan lagu laaban karin runtii waa uu ku saxan yahay buu yiri waayo heshiiskaasi waxa ka dambeeyay kii golaha shacabka ay qaateen oo ahaa in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Maxamed Qare oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay hadalka ka soo yeeray madaxweyne farmaajo runtii waa nasiib darro in sidaas u hadlo oo uusan eegin xaaladda taagan iyo dhibaatada ka dhalan karta haddaan la isu tanaasulin oo aan la eegin buu yiri danaha shacabweynaha Soomaaliyeed. halka dhegeystayaal naga socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. waa hagaag haddii aan eegno dhanka iyo Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa maanta lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo kulan uu leeyahay baarlamaanka maamul goboleedkaasi. Deni ayaa tan iyo Khamiistii kulamo gooni ah la lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland waxa uuna sheegay inuu kala tashanayo falcelinta maamulkiisa ee ku aadan xaaladda uu hadda dalka marayo. Faysal Axmed Warsama Faysal Qaran oo ah gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Punsa oo ka qayb galay kulankaasi xali ee Deni uu la lahaa bulshada rayidka ayaan ka wareystay waxyaabaha ay ka wada hadleen. madaxweynaha asaa noo yeeray wuxuuna waday la tashi taasoo ahayd shirkii xamar iyo waxyaabihii macnaha uu kala soo kulmay warbixin guudna siiyey kadibna halkaas waxaa dhacday in aaraa la isku dhaafsaday isaguna marka hore warbixin bixiyey kabacdina markaas aaraa iyo su-aalo iyo lasii wadaagsaday taasaa uu muhiimsanay. waan gartay madaxweynaha wuxuu inkala hadlay wixii uu Muqdisho kala soo kulmay marka idinku maxaad kula taliseen maxaad ku biiriseen? talooyinku way badnaayeen talooyinka ugu muhiimsan waxay ahaayeen in Soomaali loo hiiliyo in dastuurka iyo sharciga la ilaaliyo in maaragtay waxa la wixii Soomaalida kala geyn kara laga fogaado oo Puntland roolkeeda midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ay qaadato xilliga adag waxa la waxay ku beerin karto in dalka nabad lagu dabaalo sharciga la ilaaliyo laguna noqdo maaragtay sidii doorasho dalka uga dhici lahayd laga shaqeeyo arrimaha kale oo muhiimka dadka ay soo jeedeen aragtida aad u fiican waxay ahayd ayadana in wixii Puntland gudaheeda ha noqoto democratization ama ha noqoto waxyaabaha socda oo muhiimka u ah Puntland gudaheeda in lagu dadaalo in la dhaqaajiyo laakiin guud ahaan waxa ugu muhiimsanayd in la yiri in macnaha arrinta Soomaaliyeed qadiyadda Soomaaliyeed ee dowladda ah iyo arrinta hadda taaganba ee Puntland rol fiican ka ciyaarto waxa laaliyo wixii ay maaliyo nafa uurto si dadka Soomaaliyeed isugu soo dhawaan lahaayeen loona heli lahaa doorashooyin macnaha ummadda u dhaxeeya oo si nabadgelyo u dhaca. Faysal waxa tiri waxyaabihii lagu la talay waxa kamid ahaa qaabkii loogu hiilin lahaa Soomaaliya marka qaabka loo bandhigay ee loogu hiilinayo Soomaaliya waa qaab nooce ah? waa qaab aan ahayn dagaal aan ahayn iska horimaad ah in mar walba la taageero wada hadal iyo wada ogol iyo dadka inay isugu yimaadaan dib u heshiisiin iyo sidii looga bixi lahaa duruufaha taagan ayada oo la ilaalinayo nidaamka Puntland ay qaadatay oo mabdiyan u ah federalismka dowladda federaal dimuqraadi ah kana dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin oo xor iyo xalaal ah qof gooni ah oo suubsan qof gooni ahna uusan ku awood sheegan dadka dhexda u taala. madaxweynaha maadaama uu xamar ka yimid oo shirkii halka uga qayb galayay lagu guul daraystay laguna kala fogaaday ma idin sheegay talaabada xigta ee ay tahay in la qaado oo halkan looga dhaqaaqayo? asaga waxa uu noogu yeero talaabada uu qaadayo waxa ka horeysa la tashiga dadweynaha siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan bulshada iyo baarlamaanka Puntland wuxuu la shiray golaha wasiirada wuxuu la shiray qaybaha kala duwan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo senataro maanta wuxuu la hadli doonaa baarlamaanka markuu warbixinta bixiyana ka bacdi go'aan la qaadan doonaa jihada la aadi doono insha Allah inta la ururiyo aaraad oo dhan baarlamaanka uu maanta la kulmaya oo aad soo hadal qaaday ma idin la wadaagay wax uu doonayo inuu kala hadlo? wax allaale iyo wixii uu soo arkay u sheegaya kulli tan su'aalna way weydiinayaan guud ahaan waxa weeyaan qaabkii u dhacay processka doorashada min bilow ilaa dhamaad ugu shaqeyn doonaa iyo wax mabaadiida la isku hayo inaysan ahayn kaliya doorasho madaxweynaha wuxuu aad u cadeeyay in waxa meesha dooda taagan aysan ahayn doorasho kaliya oo laga dhigayo in macnaha asaga iyo isku hayaan farmaajo doorasho kaliya ay tahay doodo arrinka dowladnimada Soomaaliya ee Soomaaliya sida noqon doonto oo jihada qaadi doonto waxa la isku hayo marka mabda'a ugu muhiimsan oo asaga uu difaacanayo ama Puntland positionkeedana waa in la helaa dowlad federaal ku dhisan oo base u tahay dimuqraadi ah dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo ay dhexda taalo doorasho ay dhinacyada dhaqaaliga idinku diyaatihiin ururada bulshada shirka ayaad ka qayb gasheen ma jiraan wax dadaalo ah oo dhankiina ka imaanayo aad doonaysaan bal arrintan iyo dhibaatada taagan in wax looga qabto oo aad madaxweynaha kala hadasheen maadaama aad fursad u hesheen inaad hor fariisataan oo aad la hadashaan? annaga hadda qorshaan wadnay waan isku xiranahay dhammaan macnaha
macnaha dhaqdhaqaaqa bulshada reedka ah ama isutaga bulshada reedka Soomaaliyeed qorshahan ugu weyn wuxuu yahay hadda inaynu haddii alla idmo aynu wiiga soo soconno isugu tagno shir weyn xamar haddii ilaahay idmo maalmaha soo socda 3 bil soo socda shir weynahaasna aynu dadka Soomaaliyeed ganacsatada culimada dhalinyarada haweenka qeybaha kala duwan bulshada aan kula hadalno taas oo marka doodeena halkan shirkeena markuu dhacana ay ka soo bixi doonaan dad u istaaga hawsha socota oo marka dadkaas dad liido macnaha fiican oo dadka loo istaagayo oo nooc walba in dadkaas horseedaan inay hawshaas ay galaan qorshaas noo diyaar madaxweynuhu laftiisana si goona ula hadlo xaari waana wixii alla wixii dhankeena oo bulshada reerka ay kula timaado inaan nagala shaqeyso hawshaas aan wadnaa awalna wuxuu weyn soo dhaweeyay xamar waa kula kulanay dana wuxuu yiri diyaar baan dhankayga insha Allah kaas wuxuu ahaa Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran oo ah gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Puntland oo qadka telefoonka igu waramayay halka naga socotaan walaanta af Soomaaliga BBC-da BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba وهاجا جالين كدنبه ee maanta ayaa lagu wadaa in Amir Philip oo geeriyooday 9kii bishan lagu aaso qasriga Windsor ee ku yaala deegaanka Berkshire Amir Philip ayaa geeridiisa ka hor codsaday in loo sameeyo munaasabad kooban dawladda UK ayaa ku dhawaaqday in calankeeda ka taagan dhammaan dhismooyinka dawladda hoos loo dhigi doono faahfaahinta ku saabsan aaska Amir Philip ee maanta dhacaya waxa inoo haya wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Bidaan Xaaji Daahir dalka Britain waxa maraya marxaladii ugu dambeeyay qabanqaabada lagu jiro aaska maanta ka dhici doona Windsor oo lagu aasayo Amir Philip oo isagu haasayga boqorada oo geeriyooday waxaana jirta in qabanqaabadaasi ay wax badan ka bedeleen sida uu sheegay qasriga Buckingham Palace warbixin ka soo baxday in cudurka COVID-ka ay imika jira uu sababayo in gabi ahaanba aad loo bedelo sidii boqortooyadu ay dadkeeda u aasi jirtay waxaan ognahay in COVID-ka daraadii la soo koobi doono dadka ka qayb galaya aaskaasi dadka aan ka qayb galeyn hadii aan xusno waxa kamid ah ra'iisul wasaaraha dalka Boris Johnson oo isagu sheegay in safmarka jira awgiyaan halkaas u tagi karin laakiin waxa iman doona dadka qoyska boqorada ah oo ay ugu horeeyaan dabcan 4 caruur ay isu dhaleen Philip iyo boqoradu waxa kale oo ka qayb gali doona qayb ka tirsan ciidamada dalka oo iyaduna halkaasi iman doona laakiinse waxa laga mamnuucay qoyska boqortooyadu inay xidhaan dresska militariga ama ciidamada qalabka sida ee dalkan Ingiriiska iyadoo ay ognahay intaasina aanu xidhan kareynin in amiirka la yiraahdo Harry oo isagu ka baxay nidaamka boqortooyada taasi oo aanay rabin markaasi in protocolka ay waxyaabo isku khaldamaan waxaa jirta markaasi oo aynu ognahay in waxyaabo badan oo ku saabsan tafaasiisha halka lagu aasayo iyo sida loo aasayo iyo agabkaba haddii ay xitaa tahay gaadhiga naxashka ee qaadaya Amir Philip inuu yahay waxa uu isagu kasii shaqeeyay la leeyahay oo gaadhiga lagu qaadayo waa gaadhi Land Rover ah oo isagu uu jeclaa oo nashqadiisana wax ka lahaa markii la sameynayay marka dhan walba ka eegto waxaad moodaa in aaskan COVID-19 uu yahay ka aad u saameeyay marka la eego qofkii ugu dambeeyay ee dhintay ee reer boqoraha boqorada hooyadeedu kale in sidii loo aasay ay ahayd si aad u weyn oo aad loo weyneeyay oo caalamku dhan la isaga yimid oo madaxda dalkan Ingiriiska dhamay timid laakiin maanta waxaynu arkaynaa in ay tahay aas la soo koobayo shaacirtiisa isla markaasina uu yahay aas ka duwan aasaskii hore iyadoo mar walbana ay Buckingham Palace dadka ka codsanayaan xitaa inaanay ubax keenin guryaha boqortooyada oo ay ugu baaqeen dadku in lacagta ubaxa badan ay ku kharash gareynayaan ee ay soo dhigayaan qasriyadaasi boqortooyada in dadka baahan wax loo siiyo oo ururada dadka baahan taageera ama halkan noqoto gudaheeda ama caalamka ururadaasi loogu deeqo taasina waxayna tusaysaa iyagoo doonaya inay ka taxadiraan in xitaa ubaxi la dhigay halkaasi ama dadkiisu yimaanay ama dadkiisa salaamayay inay dhibaato kale u sii horseeto oo ah xagga cudurka COVID-19 maanta marka ay tahay waqtiga duhurada ee dalka Ingiriiska ayaa Philip lagu aasi doonaa qasriga Windsor aad ayuu maasan yahay bidaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay dhanka Mareykanka hadii aan eegnana Minneapolis iyo magaalada dacalka koonfureed ka haysa Brooklyn Center ayaa waxa habeenkii lixaad ka socda dibadbaxyo ka dhashay dilkii axadii ay gabar ka tirsan booliska Mareykanka oo cadaan u geysatay wiil madow ah bandow kama jiro magaaladaasi waxaase nabadgelyada sugaya ciidamada ilaalada qaranka dhanka kale qaar kamid ah muslimiinta Minnesota ayaa salaadii jimcaha ku tukaday banaanka hore ee maxkamadda qaadaysa dacwadda George Floyd sida uu ku soo waramayo wariye Siyaad Saciid Saalax Allahu akbar Allahu akbar aadaanka
goobta uu ka dhacayo waa dibadda maxkamadda degmada Hennepin oo ay ka socotay dacwadda askarigii dilay George Floyd. waxaa lagu oogay shalay salaadii Jimcaha lagana akhriyay khudbad ka hadlaysay cadaaladda. waxaa isugu yimi muslimiin kala midab duwan waxaana khudbadda akhriyay tujiyeyna Imaam Makram Al-Amin oo ah wadaad Afrikaan Amerikaana. inkastoo maxkamaddu ku dhex taalo faras magaalada Minneapolis waxaa shalay u soo daawasho tagay salaadan dad badan oo aan muslimiin ahayn oo ka agdhawaa xafiisyada ay maxkamaddu ku ag taalo iyo ciidamada ilaalada qaranka oo goobtan ka agdhawaa. ujeedada ugu weyneeda waxay ahayd in muslimiintii iyaga oo runtii maalinta Jimcuhu tahay maalin aad iyo aad muhiim ah. waa Jaylaani Xuseen madaxa hay'adda CARE ee u dooda xuquuqda muslimiinta oo qabanqaabada barnaamijkan lahaa oo iiga waramay sababta ay halkan salaada ula yimaadeen. tukashaan ku tukanna waxayna muujino dadka muslimiinta waxay ka qayb yihiin dadka mujtamaca meesha jooga. dadka muslimiintuna mar walbana anagu diinteena waxayna farasaa inaan cadaaladda raadino. cadaalad raadintuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka muslimiintu ay muujiyaan ama ay u tahay calaamad. runtiina aan hadda noqonnay Minnesota ay noqotay goobtii laga hadlayay cadaaladda waddanka gaar ahaan sida waddankan Mareykanka ay dadka cadaankana loola dhaqmo dadka madowgana loola dhaqmo. dhalinyaro badan oo Soomaali Mareykan ah ayaa shalay halkan ku sugnaa. Ruqayya Cabdi waxa ay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota degan waxaanan weydiiyey saameynta arrimahan Minnesota ka socda ay dhalintan ku yeelan karaan. runtii aad ayay u saameynaysaa waxyaabo waxaa jiro annaga oo aan qarsano oo aanan sheegin laakiin run ahaantii dhalinyarada oo waliba halkan ku koray iyo ku dhashay markii aad dhageysatid runtii aad ayay ma arkin oo ay dhaawac ayaa gaarsiisan kalama hadalno waxyaabo qaarkood aad ayay u dhaawacmayaan. marka waxaan waxa waaye generation ama wuxuu noqonayaa jiilkeena ayaa waxaan qaadan doona dadkaanay la shaqayn doona dhibaatada halkan ka dhacday waa waddankooda qayb iyo saameyn weyn ayay ku leedahay. dhanka kale Minnesota dad badan ayaa ka horyimay in salaada goobtan lagu tukado iyagoo baraha bulshada diidmadooda ku muujiyay. waxaa ka mid ah dadka Cabdirasaaq Cali Boos oo ah madaxa ururka Waalid oo aan weydiiyey waxa ay ku diidan yihiin arrinkan. marka sababta aan u diidanay waxa weeye koowaad horta maxkamaddii waa socotay xukunkii ma u dhicin oo wax lagu mudaharaado ma garanayo salaad lagu mudaharaadayna ma aanan arkin weligan. annagu aragnay roobdoon la leeyahay la soo baxo inta meel lagu tukanayo oo lagu ducaysanayo laakiin maxkamad ku socota nin si cadaalad loo helo aynu meesha jameecada salaada Jimcaha lagu tukado anigu waxaan u arkaa khalad in ma garanaysaa diinta islaamka la siyaasadaynayo. anagu waxaan qabnaa dad islaam baan nahay magaalada gobolkan muslimka ugu badan waa Soomaalida ma rabno in cadaawad dadka kale ay indhaha nagu arkaan oo yiraahdaan ummadani waa ummad faraha laga qaad in dhibaato nagu filan faraqan ku haysanaa. marka waxaan leeyahay dadka arrimahaas ka ololeeya ha ka waantoomaan hadduu wadaad yahay hadduu yahay nin community leader. ugu dambeyntii ayaan Jaylaani Xuseen weydiiyey waxa ay ugu jawaabayaan dadka fakarkooda ka duwan qaba ee ka soo horjeeda in salaada halkan lagu tukado. dad badan baa laga yaabaa runtii dareemin ama gaar fahansaneen maxaaba salaad loo soo bixi meeshan ka socoto maxkamadda loo imanayo. runtii waxa weeyaan in indhaha la kala qaado la ogaado weeyaan gaar ahaan jaalida Soomaaliya halkan jooga wiilasheeniina waa la dilay in la dhahay dolaal ciid waa la dilay in kale isaaq ciidan waa la dilay booliiskana dilay xaqna wali hadda uma soo helin. askarigi Maxamed Munuur ee gabadha cad dilayna sida loo xukumay hadda looma xukuma askartan cadaanka isaga 400,000 baa lagu yiraahdaa baanka bixi gabadha cadaanka hadda askarta iyadoo dishay 100,000 baa lagu yiri isaga waxa lagu soo xukumay xukun dil ah iyada waxa lagu soo xukumay xukun ah inay accidental ku dishay. marka runtii hadii la sheego waxa weeyaan meesha cadaalad darro socota inagana nagu soo socota inagana mujtamac ah waliba aad u daciifsan oo dan yar ah xitaa maalintii dhaweed ay soo saareen bandowda wayna ilaaween inaan anagu salaad u baxano oo diin u baxano wayna ilaaween. marka walaalayaal waxa loo baahan yahay diinteenu iyo nabiga kaleey salaatu wasalaam khudbadiisu mar walba waxay ka hadlaysay waaqic. codkaasi Jaylaani Xuseen wuxuu u dambeeyay warbixintii oo Minnesota ka soo diray wariye Siyaad Saciid Saalax halka naga socotaan walaanta Soomaaliga ee BBC-da. ka dhagaysa BBC Somali mobile-kaaga raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
وهاجا عياريهنا weeraryahanka kooxda Tottenham Harry Kane ayaa dhaawac uu ka soo gaaray kulankii xalay uu la dheelay Everton kaasi oo ku soo idlaaday barbaro 2-2 ah labadaasi kooxood ayaa iska lumiyay fursad ay uga dagaalami lahaayeen ama kareen kaalinta afraad ee horyaalka Ingiriiska galabta ilaa caawana waxaa dhici doona kulmo ka tirsan horyaalka si Ingiriiska Newcastle waxay martigelin doontaa West Ham halka Wolves iyo Sheffield Unitedna ay wada ciyaari doonaan idaacadii oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo anaga inta aniga Xasan Cali Geel ayaa la socodsiinayay tan iyo labada duhurnimo haduu eebaha awood leedmo waa BBC doodan leh sidaas iyo nabad gelyo